أحسن صاحبيال ومركلة يبرامج كسات كمعاميشة شركة إزغارسين تسامتيل ما أنتو حام بحين دونا أبال برنا دا قول استياشة تدوبات كي كوباد دبعا وحان هيا سد دهبة أو كو قول استي دبعا قول استي كمي دا معاميشة شركة دا سيدو كلم موبايل آيفون 15 بروماكس أيا دبعا ديارة هو شركة دومانتي بحينيسة سكرين تي في ايا سيدو كلا ديارة او دبعا قوليستي وكو قوليستي سيد دحضو با ماان تايام بحن دونا ايا برامج دبعا سيد كما عاميشا وحايلة جوغا علي عثمان مدحا ورباهين تا اسم تيل بل عاليو ادو كسو دوان ايا برامج كا ماان توا بحن تا والمرنة دا شركة دمحيو ديغان تا waad ma santahay oo ku faraxsanahay abdullah usmaan adani in isbuuci koowaad macaamiishii guuleysatay kuna kala guuleysatay hadiyadaha kala ah dahab oo sad dahab oo iswata yaani katiinadii dhagdhagihii iyo jijintii oo iswata sidoo kale ma aratay macaamilku guuleystay iPhone 15 Pro Max iyo macaamilka ugu dambeeyay oo ku guuleystay TV screen ayaan diyaar u nahay maanta inaan abaal marino barnaamijka sidaa ka warqabto waxaan daafurnay 5 bisha 9aad September aan ku gudujino 2024 waa garsee isbuuci koowaad khamiistii hadda aynu soo dhaafnay ayaa generate gareysay adiga gacantaada ku generate gareeyay waad ka warqabtaa saddex macaamil ayaa guuleysatay maanta oo sabti ahna dabcan waxaan haadir u nahay in macaamiishii abaal marintoodii qaarkood aan keenay studio kuwa gobolka inooga maqana hadiyadooda aan halkan macaamiisha kula wadaagi doono isla mar ahaantaana la gaarsiin doono waaye saddexda guuleystay waxay kala yihiin dabcan cabdifitaax cumar axmed oo waa cabdifitaax cumar maxamed oo saddexda ku guuleystay cabdiqani xasan axmed oo iPhone 15 bromakisa ku guuleystay faadumo cabdinaasir xuseen oo screen tv dabcan ku guuleysatay waa shaashad saddexduba waa idiin muuqanayaan dabcan maantaan bixinaynaa waxaan u yeeraya dabcan guuleystaha koowaad cabdifitaax cumar maxamed cabdifitaax soo dhowow waa wiil dhalinyaraha dabcan ka xada ayuu degan yahay gobolka banaadir horuu soo siko barnaamijkaa ka qayb qaadatay sadka macaamiisha dareenkaagu waa sidee marka hore bismillahi raxmaan raxiim aada aan faraxsanahay magacaygu waa cabdifitaax cumar maxamed degan muqdisho gaar ahaan degmada kaxda waxaan ku guuleystay waxaan isticmaali jiray adeegyada shirkadda somtel waxaa nasiib u yeeshay inaan ku guuleysto maanta saddexa marka aadaan ugu faraxsanahay xoohaa waana soo dhaweynayaa macaamiisha somtel inay nagu abaalmariso micnaha isticmaalka shirkadda aadaa nagu mahadcelinaya waayo cabdifitaax ninkoo ku soo wacnay xitaa waa nacaymiyigay saddexba ku guuleysatay markii barnaamijka uu ku dhahay bal maanta way ka duwan tahay gacantaan ku haynaa horta marka hore xaqiiji dahabkii aad ku guuleysateen uu yahay inaa furto oo kula aragno dabcan waa sadisotoo dahab ahay horta la yaab bay lahayd inaan somtel intay soo wacdo dhahdo waxbaad ku guuleysatay waana markii ugu horreysay koley waxaan rajeynayaa insha allah in dad badan ay rumaysan doonaan maanta haye waxaan ku guuleystay adigu markii waxa xaqiijisay habeenkii ciyaar baa uqaadatay barankii laakiin xaqada maanta dul taagana waaya waxaa soo baxaan arki doonaa dahab ayuu ku guuleystay intiinii la socotay barnaamijka dabcan gacantuu ku hayaa hadda cabdifitaax oo wiilkaa dhalinyarada ah dabcan waxaan filayaa in hadiidahan uu sii bixin doono dabcan hay waayahay waw sadkii oo dhamaystir waakaas waxaana rajeynayaa haduu ilaahay idmo inaa hooyaday muxuu isugu jiraa marka wuxuu isugu jiraa katiinad iyo dhego iyo franti yaa ugu talagashaa adigu marka waxaan ugu talagalay maadaama hadda aan iska ablaahay inaa hooyaday faama mircisi ay gudunsiiyo waa rajeynaya haduu ilaahay idmo wallahi jijintina waa la socotaa dabcan waa la socotaa maamada waxaa la yaclaa ka daawashay shabeelle tv waaya hooy faamumu hooy faamumu maasha allah insha allah tacaala waaya niyo waa nasiib badan tahay hooyo ku duci doontaa dabca marka hadii uga dhigto dahabkan samta lagu dambeyn waxaa oranaysaa samta waxaa leeyahay dadaalkaa wadaan xogtaa ka sii wada insha allah xuhaa dad badan oo dhalinyaro oo aniga la midana inay guuleystaan baan rajeynayaa waaya aad baa umahadsan tahay aad baa umahadsan tahay waa umahadsan tahay aad iyo aad baa umahadsan tahay waxa uu ahaa dabcan cabdifitaax oo degan degmada kaxda ee gobolka banaadir guuleystihii koowaad ee barnaamijka ayuu noqday waxaan u yeerayaa guuleystaha labaad ee barnaamijka nagala qaybgalaya iPhone 15 bromakis ayuu ku guuleystay waa cabdiqani xasan axmed waa wiil dhalinyaraha dabcan
عبد الغني سدو ادو ادو فرح سنتا مانت حنبليو سمتل يا شباب لطيف سدو مركه ورا ولا سوسكو اي هرتا هبيك ممكن يسوى عليك كل عيالك حافظ دي حساب لينا هي والي اوغاي هي مركو كا امسو ومركا جري كبعد مامول قايسو مركاس كبعد لي رومستي وايا ما حكو غول استاديو ايفون 15 برو ايفون انو كي نوملينا وايا هي waye iPhone kan ayaa ku guuleysay dabcan oo quruxda badan ina gudunta rajeynaya in qaabka ugu guuleysatay dad badan is weydinaya horta aan xasabaysay marka soo gatay lafto oo liiso sameeyay hatta yara ii keenay kulli yara ii sameeyay marka sameystay ka bacdi ayadaaba waxay ku fiican tahay teeda kale internetkan ka shubatay oo kale macuunis badna macuunisteeda badana waxa kisku ku shubay jiray eegooda ku shubanay eegooda ku shubanay yani inta iga dhamaanays dhan ma baa ka ku shubaneysa marka waan muddo adig istaxbada afar bilood amaan lacagta ku shubaneys yaa saw isticmaal ku xirnaad yani marka laad afar saac rawo kal hal doolar ka dhiganay marka kalna nus doolar in BR rawo hadda nus doolar iyo hal doolar iPhone ba ku leeshay waa nasiib badan tahay waa yahay bal aan aragno marka inshaallah natusi wow akal kala jaclaha tawliba oo madow yahay sama kas waa yahay iPhone qurux badan ayuu ku guuleystay Cabdi Qani dabcan hore mu qaatay iPhone kul hore uu isticmaalay waye sabtana ku talgashada in dad badan waxay aaminsan barnaamijku dabcan in hadiyadahan aan la helin kuli hadii arkaa waxa rumaysanahay dahab baa la qaatay waa iPhone inshaallah shaashadina waa diyaar sabtana waxa horanaysa ugu dambeyn horta ma santiin aadada ma santiin in kulayna qof oo maanta in macaamiishooda kamid haday wax siyaana kuli dad ayay ay hebele doorteen ma ahane waxay dadka u wada qabteen nimal bii nasiibkiisan lagu wada qaata marka waa ma santa haduu nasiibkaada ku noqon aysdeen niga wala siyo cid cid la yaqaan aysdeen waa iyo marka nasiibkaa lagu hel waa aad baa ma santa hanbal yaa taqani waa hagaag waxaan u yeerayaa guuleystaha saddexaad dabcan waa Faadumo Cabdinaasir Xuseen waxay joogtaa daafeed garan xaafada Waaberi shabeelaha hoose ee daafeed ka tirsan tahay dabcan anagu Waaberi markay tiri waxaan u qaadanay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waa habeenkii dabcan shaacinta in guuleystayaasha laakiin hadda Faadumo qadkay ku jirtaa iyadaana la hadli doonta Faadumo waa ku soo dhaweynayaa marka hore in maanta bal dareenkaagu waa sidii hadiyadaadii baa lagu gudoonsiinayaa Samtel dareenkay lama soo koobi karo waan faraxsanahay waayay waxaad ku guuleysatay screen TV ama shaashad aad u qurux badan waa ku muuqanaysaa dabcan hadii barnaamijka daawanayso bal shirkadda maxaa oranaysaa Faadumo shirkad jiro joos waaya dib u noqono dabcan markuu barnaamijka kula soo xiriiray dadka macaamiisha habeenkii aad baad u kala babadatay farxad darteed xitaa waan aamini weysay maanta maxaa kaaga duwan tahay hadiyadaadi waa haysaa dabcan maanta iga duwan tahay farxadda waa gaar hadii lama soo koobi kare macaamiisha maxaa dhiirahayd oo barnaamijkan daneenaya ugu dambeyn maanta ana u faraxsanahay iyo farxiyeen ilaahay qofka laaga farxiyo aad baa u mahadsan tahay dabcan waa Faadumo Cabdinaasir Xuseen oo waa bari daafeed shabeelaha hoose joogta oo ku guuleysatay screen TV idin muuqanaya dabcan waa uu gaari doonaa sida uu dhaqsiyaha badan Cali hayo gabagabadii barnaamijka mashaallah daafkii waa la qaatay iPhone kii waa la qaatay screen TV kii waa la qaatay hadda maxaa soconaya barnaamijka dad aan daawanaya Cabdulla aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba waxa inaga go'an inaan qancino oo aan dhiirigelino macaamiisheena iyadoo toddobaadkii koowaad hadda aan ka soo gudubnay oo 5 bisha ilaa 12 bisha habeenka Khamiista aan jirreed gareenay dabcan hadda isbuuc labaad ayaynu ku guda jirnaa oo jimcihii iyo sabtida maanta aan weyno socdaa insha Allah Khamiista ayaan jenerate gareen doonaa iyadoo hadiyado kale iyana loo tartami doono ay kamid yihiin fridge fridgeer dadka kuleel bila qaar galayaa sidoo kale mobile ayaa ku jiro insha Allah taala macaamiisheena waxa ka codsanay inay barteena Facebook ee kala socdaan fariimaha iyo boostiyada hadiyadaha loo tartamayo shuruudaha aan soo dhigan ku celin hal mar labaad shuruudaha barnaamijka qofka inuu sim card Somtel haysto inuu maalin walba ku shubto $100 ma aragtay oo barnaamijka si gaar ah ma 24 saac inuu $100 ayuu ku shubanayaa toddobaadko idil waxay noqonaysaa $3 iyo bar waxaan rajaynaynaa inuu kamid noqdo
معاميش يقولي سنة تدوات كان أما تدوات كحاجة هاد بنسيب كيسة سببته معاميل آدوا فربدن أيه ترتمى أيه وأنا كفر حسن هاي وأنا عرفت برامج كان وإتوسي وإتابسي هذا واحد أول مرة مع المرين تولي أنا قدون سيني ولكن عاد يفتح ولا عرفتي ولا عبد غني ولا عرفتي قبل ولا شيء فاضم وهذا دافيد جوك تديد دي حتى ونص قادم معاميش هو أركيان مركو كفر حسن هاي إن شاء الله تعالى تدوات ولبنا هلكان أي معاميش كقدون سين دون سيد الجرا ولا كي عبد الله معاميش يقولي ستنا وحلينا فرينتان إن جا جارسيا خيارتك الأولي أنا جارين أبا ما سنت علي وهاي هاي سود ويا دمان معاميشة برنامج كسبك معاميشة دبعا وحرجينا هنا كفا يدي سدونتان وحنجعلها برنامج كنا كاينة كسواف ميرو كلان دنبو حيسالي نعم تكلم